labaatan ka sano ma Soomaaliya aanu ka mid ahayn mise Soomaaliya Republic aanu ka mid ahayn maxaanu ka mid ahayn yahow the whichever ama taqaana marka Soomaaliya ama Soomaali Republic loo doono hal yiraahdo ka un baa labada amar walba marka ma Soomaaliya goor magacan Soomaaliya goor muu hirgalay when way xilligii dawladdi ka caankana Somali Democratic Republic oo la baxeen xilligii maaragtay madaxweynihii Aden Cadan waxa la dhigtay Somali Republic baa la dhigtay marka magacan Somali for example chango suuq sa chango adiga kuma weydiinina chango raali ah adiga kuma weydiin cali warsan weydiin cali warsan magacan la leeyahay Somalia kimitihiin gormaanu kamid noqonay hadii 20kii sano ugu horeeyay marna ay ahayd Somali Democratic Republic marna ahayd Somali Republic gormaanu magacan Somali kamid noqonay naadir waad yow orka magac Somali Democratic Republic iyo Somali Republic is Somali Federal ma taqaana government hadda ugu dambeeyay TFG la soo gaabiyaa magacu saddexda jeer buu isbedelay marka kamid ahaanshuhu sida dadka Soomaaliyeed ee dhan ugu mid yihiin oo maaragtay leecid kuma kala duwan ee anagoo dhan baa saaskaas ma marba ki anuu hadda si soo bedbedelay iyo marba sababtiisa taariikhda ma hayo inaan soo baadhay noqonaysa laakiin marba ki jiray un baa taas un baa la wada ahaa walaal Soomaali oo ku dhaqan saadid bari soo cali warsamo soo chan weynaa maadaa ku diiniya chan billa cali adigu kuma weydiinayo cali warsamo saadid bari dawladda sheekh xasan ee la baxdo Somali Democratic Kenya Republic wala aqbalina miya yani waxaani aanay consequences aanay yeelanayn ilaa magac bedelidan mid weyn bay yaraan saalahan aan lix la wada qabaystay hadda magaca Soomaaliland waxaan hadda ugu yara noqdo iyo Soomaaliland waa dhulkii Soomaaliyeed marka xitaa adigu marka Soomaaliland dhigtahay dhulkii marka aad leedahay day waad ka yara fogaan hase waxaad lahayn ma ka dhigaysaa magaca waxaa bixiyay Ingiriis oo aan Soomaali ahayn oo shisheeya marka isagu dhulkii Soomaaliyeed yiraahdo waa ku saxsanaa laakiin adigu oo wadankii sheeganay dhulkii markaa tirahay as if it's not your country you're talking about somebody country ma taqaan buu muuqdaa marka bal here is this inaad magaca waxa weeye magaca Somaliland iyo 16ka June ayuu isku xiran ayay waxay heleen maaragtay xurriyadoodu way heleen oo waa lagu saxeexan yahay adiga garaadkaaga waa kamid ah aniga salaadintii waa kamid ah chaanu maadan ku diin yanaad am I asking you the question xurrimo bayna qaadan soo inaad waa ku dejinaya because adiga you are showing no respect another waxa respect aan tu saaskayar wiil baan weydiinayaa adaa utubaracay oo hadlaya sug daadin weydiin maaye marka cali warsamo eeg magacan Somaliland iyo 16ka June iyo isku dhegan ayay garaadkaagi saxeexay everyone knows 16ka June iyo xuduudaha qof walba way yaqaan soomaa maya oodin ilaa hadda isma bedelin waa halkii ya maybe waxa isbedelay national day-ga anigu waan aaminsanahay khalad weyn tahay laakiin dad badan oo still Soomaaliland waa laga dabaaldegaa maalinta 16ka June laakiin 18kii wey ayay yar weynayaan waana khalad anigu shaqsiyan saan u arko marka taas bay ka wadaan Soomaaliland ay ka wadaan iyadu waa ka weeye that is the one anyway waxa weeye inaad aad umahadsan tahay haddad wax ku kordhinaysa ma ku ahaywa aad buu maadsan tahay ugaas soo dhow saaxiibkay ka hoostigan soo dhoweynaya ugaas ninkaaga oo rajo balanba soo dhoweynaya ugaas ma waxaad ku darsaa roon mashquulsanahay waxyaabo mashquulsan ahay okay way Mr. Somali ban soo dhoweynaya Somali activist ayaan soo dhoweynaya Somali activist oo saad arrinkan u aragtaa confederaalka ah hadda waxaa la sheegayaa in madaxweynihii Ruto Kenya iyo Abiy iyo maxaa la dhahaa oo kale ninkii Cumar Geela ay yihiin nimanka arrimaha xitaa wada waayo buuqan badan iyo border-kooda waxaasoo dhan iyagu waxay rabaan in hal wajo lagu yimaado waxaan way aad uga soo horjeedaan waa soo dhawaan kulay Soomaali activist-o Somali activist soo dhow okay hiban siin doona insha Allah dabo madama aanu Somali activist khadku ka yar xumaaday horta aad baa lagu salaamayaa
waxaan say diin sheegayaa Soomaalida in aanay solution haynin intee lagu taliyoon bay noqon doontaa dadka qaarkeen ID ba maan dowladda ka qaylinay oo la lahaa way Soomaalida ma isku timaado wadanka ID ga maxaa loo sameeynaa dowladdu waa laga soo horjeedaa in waxba in hagaagaan lama rabo maxaa la yiraahdaa de in wadankii burburay in baayir burburtay aanay soo noqonayna lama aaminsana maynaan arag in baayir soo noqoto inta burburtay anagu lixdankii maanaan khalad gelin waana laga galay in waxa weeyaan ilaahay sidoo ka dhigan bay noqonaysaa laakiin sidii hore kolaba ma noqonayso waa la kala go'ay saddex iyo soddon sannadood baana kala joogay laakiin anagu meelna mala noqonaa dadna al-shabaab u saabtumayaan qaarna kuwa al-shabaab la dagaalamaya kuma diganayo waxaan diida maya kuma diganayo waxaan leeyahay soomaali xore baa jirtana maya soomaalilaanoo degan baa dagaal lagu soo qaaday waa wax kale lagu bedeli kari lahaa dagaalkiina waxa weeye soomaalida ugu soo qaaday mise niman tolkood ah oo ka xun sida maaragtay dhalinyartooda toban cisho lagu shish baranayo maya waxa dagaalkan intuu farmaajo yimid farmaajo waji fiican buu inoo keenay wuu ina dhibay wax walba wuu inaga joojiyey safarshan buu nagu waday dhalinyaradee nagu sacabtumay waya waxaan madaxda ra'iisul weydiisan weeyay way ma weydiisanay horta dadka islaynaya ay ma kaan suunaya in si talaasileynin ee aan solution ba ma rabaan dadkani ma dadka alqaaciday la dagaalama aan isku raacsanayn ayaa dad kale israacaya ya waxa uu taageersan yihiin cashuurudina way midaysteen oo wasiirka maaragtay maalida uu ka shaqeynayay marka priisa ku digan dadka walaal don't do that anigu waxba kuma diganay laakiin nabaddii ayaa soomaali loo diiday nabadooda dhiig bay ku helayaan dhiigga maanta waxaa ku jira oo dalka u dagaalamaya waa 80 jiro waa weelal yaryar dhammaanta dad badan baa dhintay waxaanay xornimadooda raadsanayaan asxaabtaana isku xorayn doonaan insha allah ilaahayna ku garab galo activist soo dhow aniga maasin asalaamu calaykum ilan marka hore salaam dhamaantiin waxaan u jeedaa ninkaas ugaas ba ujeedaa iyo cunaya iyo ninkii wadaniyaha maxamed iyo dhamaantiin waa badantiin iyo bilqisi dood cabaab isu socod horta ay ninkii cali baraan ka fikir dhawaa waayo laakiin gadaal buu ka qalday xoogaa fikir ka dhahayo soomaalida in anagu maadaama isku dadaanahay in waxaan qabiil ku salaysan la iska dhaafa waa fikir wanaagsan oo cali ugu dambeyn halkama bay tegi doontaa waayo haddare maarkino yurub waa aragtay middle ageskii say isku dagaaleen markay isku daaleen bay marka dambe waxay noqdeen union bay noqdeen european union yiraahdo wayna isla shaqeeyaan marka dadku ayagaa israadsan doona markii muddo ka bacdi hadda waqtigii la joogo laakiin waxyaalaha reality runta jirta in laga fogaado ma xumo ma baa fiicnaan lahayd anigu qodobkan kugu haysta waxaa waaye qodobka dhahayo dad magaaladooda la dumiyey oo laga taxiyey oo ilaa 2000 arrintan teeda kale hiba 2007-kii bay bilaabatay anu waayaas baan xasuustaa ilaa iyo 2010-kii iyo 11-kii laas caanood weligeed bay somalilan kasoo horjeeday haddii muddo laa 30 sano kusii dhow marka fikirkan dhahaya farmaaja yimid oo meesha nala dirra waa fikil iska been iyo qabiilaysan weeye dadkaas marka magaaladoodii la dumiyey oo laga qaxiyey baan waxaan ku hoos celinaynaa maamulkii dumiyey
نحن ملايين كام شقين دونا لكن سومالدو أنا وحنق بفدر اللي زمك ها قادته قبيل كستو أو ميل ديانة ما عمل هلا قد يقول قبيل كمردو حوب ليه أو حوب كنهاية قرية نهاية قلن كين أو هايو ما عمل هلا قد يقول ساس بيكو قرحون تاي دابا دايرو دولة دينا دادك انت سومالو ومسلمين دا لغضي هاو وحساسو دا وكرو دو قلنهم بجرته انت أمي دونه دولة دا أولا هلا قيبيو maamulada federalism ka ana waxaan FMS ka loo yaqaanana aan awoodo gooni ah la siiyo awoodahan ha lagu kala haro waa lagu kala haro laakiin saas bay ku baadanaba lagu helaya dadku caan maalayaan business ku shaqeynaya anaguna waxaan loo soo laabanaysa sovereignty wadagay iyo dowladnimada loo soo laabanaysa passport-ku waa loo shaqeynaya خاص بي حد مش مريسا لكن دي حد اللي يراهدو بين قبيل بن قبيل كو قصبيا قبيل هبيسن بن قبيل كلا كو قصبيا او هاوي وحان لاي هلكا هوستي ام قورتن كا جيبنيا مش غيري سوال اسكو بابايا مين لو بنانت او حرو دي دولة الصومالية حوكسته او يحب يساند يا ديارة اللي ماتو او دات كفودي برسنت بابيس انت كارانت هذا وحاوي dowlad baa idin dhisay waa idin habeynaya dee taa waxaa la yiraahdaa depopulation baa la yiraahdaa dadka meesha degan halfna lay halfna maamul u dhis waa laga yaabaa inay shaqeyso laakiin hadda waxay maraysaa meesha waxaa la yiraahdaa hiiraan state soomaaliya iyo qaatumay state soomaaliya iyo somaliland state soomaaliland iyo awdal iyo gobollo noocaas ayay maraysaa in saa lagu habeeyo dadku gabaal iskugu imaadaan dastuurka la dhammaystiro taas ama ku qorxoonta inta dagaal kale aan durbaan u dhis maarkan aan tumanayn taa kale anuu jagna waxaan ku diidanay waxa weeye adifadii dadka ay qabeen buu intuu shaatiyo u gashay oo laga u yeelay muuqafka soo dhigay marka taana ayadana way fool xun tahay dee taa inaan ka fagaano baydintu nagu jirta waayo cadiifadana dhammaanayn oo iska socota maan alla keeno ma fiicna waxaan kusoo gabagabeynayaa wadahadaladan hadda u socda somaliland iyo maamulka somaliland iyo dowladda soomaaliya anugu waxaan qabaa si fiican loola fariisto nagu kuwaa jabeen hadda markaa dadka soomaalida la ysugu yeero dowladdii dastuurka hala dhammaystiro wax cadaalad ku dhisan dadkana qaar aan la ysku caburnayn halka ha laga soo saaro laakiin waxaan confederationka la yiraahdo dowladda hadiido waayo confederation waxaa weeye haddii inta heshiiskii abtada loo qaaday dastuurka abtada loo qaaday oo umadda soomaalida ay codeeyeen oo ahaa waddanka soomaaliya inuu mid yahay aan la kala goyn karin haddii inta la farafareeyo wax kale lagu bedelo soomaalilandna awoodo loo siiyo inay hadhow tiraahno waa goosanaynaa dhibaatooyin kale ayaa ka imaanaya taas waxaa weeye dowladdani ka fogaaun muxaadilayd anigu mowqifkeeg waa ka dhigtay waxay kusoo heshiiyeen muuse iyo xasan sheekh maxamuud iyo ismaaciil cumar geele in lagu dhaqangeliyo dalka soomaaliya calaama su-aal weyn baaga taagan oo in lagu dhaho koonfur galbeed iyo jubbaland iyo hirshabeelle iyo galmudug iyo puntland ka tanaasula statenimadiinii madashii aad magaratay ku goon jirteen talada dalka ama decision makingka aad ka qayb qaadan jirteen uga tanaasula sida soomaalida meesha loo soo geliyo dee siyaasadda kursiga siiya horta maaha anigu taa mowqifkayga waa cadeeyey siyaasadda cid uga kaceysa kursigeeda ama miqaamkeeda ma jirto hadday soomaalilan rabtana inay federaalka ama magaratarabto inay kusoo biirto waxay kaga soo biireysaa dilna intay ka degto populationa soomaaliya intay ku leedahay iyadoo state ah iyo soomaalida kaleo state bay wax ku qaybsadeene taasay kaga soo qayb galaysaa laakiin maxaa la dhahaa wax la yiraahdo uu xasan hadda uu rabo la yiraahdo special status
ولا الصومالي كمثل طبعا سبيشال ستيتس دتكوا دتكوا سمينهم عود الوحي حق ولا هاي أي الصومالي أنا حق ولا هاي ACC وحي حق الصومالي كده حلا ولا هاي أي الصومالي أنا كده حلا ولا متأسف كسر ولا كده موقف كذا وقع عدي إد كرسي وقع سمان الصومالي أنا ومسير كير الصومالي أنا بيت نازلينسا أنا الإمام أنا إيري وشفته حسن الدوحة وضوضو السجء يموسى يسمع العمر قيلة أنا إيري بي أنا وحكا بي يلي أطالع بلوار أركض أنا وحكا صباح ميشا تاسي موقف كي تاسي كقضاء تبقى نحن ربي عن برا نهورا الوربي قيستيو قضب آه فير مقرات SSC يددك درسكو ده أهي مقرات السبان وحلقة السبان عن برا مدى وحا وعنان لهي انت سيدان أوران وحا وعنان لهارت القلب دي مكي لأساس هي قال مدينة أنت مدينة كلا ترى لها قال مدينة بلان إلى الكبير سيد قال مدينة مقرت على بعض بلان كم ده هاتو حلقة بسطوا هذا ويدرسين أيها وعلانا لكن قال مدينة لقى ترى أما مدينة إلا كلا قيني لا أم لا حافظ أما لا ذا مقرتين لا ذا ما قيد أما لا ذا ما من قبرين تاسع نظرا ولا قصوا طلاب صدق محل ده سمال من وضع الشيء جسيد ما أنت روحها متاجر ما يسكن الدرس ACC سمالها روح حلقة بسطوا يسكن الدرس أنت وحن تاجرناها هيران ستيد أو لقب صلى مقرة الشبه لها بحي ما من لقب صلى وعبش يتمشب بذلك كتاجرتها سيدي أساس كي هير الشبه لها تانا تاسا كبيرها سومالي سيدة كريه وحكو كان بدابي كرتوحة وهي الميس لو ذا فريستو سي انكلوسيف أه أو ذا تير أه إن وحن وقب صلى يدو إلا أن لقبتهين ما يدو عقلي تاس عقلي سريبك تاسو الشيغة يدو شرير إيه شريعبة أنا مجتهدين وار inclusiveness إيه وده شيء واحد نوبة مع هبيرات ما شفته وتكريه صومالي ما أنت كبر بعد كرتو أنا بقول أنت أصلا كدر لها لكن مش قيل الصومالي مش قيل الصومالي هدي هدي الصومالي ما يدرسني ولا حيرنا يعني قال مدي بحيرين هاد مكو حسن كلا شرائي وبلا ما قرأت وصل كبرنا قال مدي استيت كعبوري مركا واحد وديرا ما أنت SEC هنا إلى سام صومالي الآن وحلقة بسنة SEC أمرته ما شفته على برا واحد منا ها تاكو بيعب ليه بقول يسدد بقول الله ده قرن الله ورا له وانا بحاس وانا بس بدي هاد ده هذا جسور كي بقول انت سدد يتوهم قبل بس ما لك مبتاع على سؤال يحب واحد قص تسدد يتوهم جسور كي اللي بقول تمام هم مكي غرة جسور كي كل قارك اللي بقول تمام هم دل كي اللي بدك تقولي سدد يتوهم قبل ما هم شروع دل كي اللي بدك شيء سدد يتوهم قبل ما بدك شيء ما هم محام مركز سدد قبل ما بدك شيء وانا يدين سعودي على بنت اسمه ولا ما بس ما إن له علاقة بدل وأنا أجيبه ولو على على بروحوش أنا رجع ثلاثة كل شيء أنا وحنا كشدي ما ينتهي هيرا من ما من كلفنا ما واي هيرا وقبل كليها سديد قبل الكوتشر لا ذي قبل الكوتشر ما من لا إن نقطه إن واسكو فلانته مركا تعال ما هو عليه لكن محارب قصو كابو نحلا أرنتي هراء أو أحيد سومالي لان يا سومالي وايد لماتي إن ترانكاس واهرو تغيو هاد النورو بوچوغا من سوال لابان ايو مركا وحافي عن دولد سومالي اني واقعو كسوال لابطو عمر اسماعيل عمر ديالانا ودولد سومالي وقولي عرماها سومالي انو فرح مول بكوليچرو واساي لغوريس فرط مركوري انو قف نوغتاي ودن ير او هال ملين حتى انقارين و هال تول لاك اني مسير كسومالي مر بأي فرح كوليچرو ايو معمولان عبه نوغتاي انا مرك وحان قبا دولتها سيدة كينيا مروان أول ولي بدولتها أن درسين أرنتها دهد حاليانو سومالي لان والابدوس قبل قلبتك نورث ويستن سومالي وي أولا قبل باشا إساقة إدكتوري عوض المعمول بيربان المعمول لقديقو لابدو قبل حدي اسكن نقونيان ولي بصدح قبل وي حد حدي اسكن نقونيان حال المعمول إي حدي لابدو نقونيان أيضا دهد كان مشت قبل قسيسا SSC maamul isa ku noqoto halkaas baash in laga maray ku qurxoon tahay dadkan jineys eryanaya oo Soomaaliya amniga dawladda dawladnimo meesha loo geeyo federaalku ay saqayso gobol kasta dadka degan ay dhisan oo xeebaan ciid ka badan dhulkan balaaran dadku ay dhisan magaalooyinka kooban lagu arrayna la iska dhaafo wadankana meel balaga dhiso baash saas ay ku qurxoon tahay anuu hadda aadoo sidii baan wadnaa inaan wax ka dhisno hiyaan hawsheeda way socotaa inkastoo
حوي حد يبلغ تها إنك سوى قد يدة هيران مدة دير عصاب ماركنا صاب اللعبتي إن وحوي شبه اللي بده حقول لي هذا جوهر معمول لقد يبو البنادر هذا معمول لقد يبو ساس باش كبر حونت أنا حكاها لقد مران قبا لكن ده كان لسكو عبرني إيو فكر واهر اللي قسو التقي إن ده كان ماركنا اللي قد يبو إن أنا مقبا إن مارك إنت أسباب بيه لعبة دي قسو علي سعليك عندك يا يا رأيهم الله أنا يا سو سو دواذا وما سنتين هرت ليه هو يقبل ليه هو أقد يدا محل إلى هذا الصومالي إلا من أنه هرتها تدك شعبك واسكالي أي محل أولادهم شعبك وهذه المدوبان إني خصفي كران ملاحظة سيكستا سينستر ايهين او دا عد عاني اخير او خيان ويان ايهين ملاحظة ان لخص بكرو قلت اولادا وهدي شعب اي مدوبان ماركا دادك صوالين او فيرسلو وحيلك لسفينيهين من سياسيين او صدو سنوات جنريشن دم تشير دم كساري ماشا عرورو ودي انت ميلة قيستيان نوضا كان على كساري قريو ايه كمبنيو سميهي انه يو انبيا هيسن وحبرشا هيسن وأدين بلشو ودوين عفماد أمان وحبها يسن وحن لك لسفرنا هاي وقسع لنا إلى نفسينا أكسجين يكون نفسدان يسبيس يكون نفسدان نوانكا إن برمية مستقبل كان المدن بلون السمانت قدك إن مردي تاز هذا عنك يتبع رنتي سمانيا أما نظام كان مصبحي هدو هو قامينا يمربع ترى سيكت وحالي يدي لنكي آدم قليلو حيدي مر أنا وحي تشرتي آم markii aan tabarayna talamahay maanta oo aan talahayna tabar baan hayne masabixii waxa taa seegtay markii uu farmaajo ku yidhi madaxweynaha ayaan kaaga degaya Soomaaliland oo mid ah awood badan political bargaining power leh oo haybad siyaasadeed oo laga haysto wax xushmeeyo Soomaalidu حبنا أنا كهين وقلفوف خاص يسكلتون خاطئ وطوء أم ليس النظام أرم عيدا له رقال له بي موقتهي أيو أركيين فرصة داسو بيردري رنتي قريد يمحالي إسلاميين يو هنغران نمو سياسيات با أيا دافسي يو واح إسكلاس على إسان جبو يعادفت هدير مالن تاقالا لها وحيهلي لها أود gurgurtan kuu xoo arrintii ee xukunka qallo ana kaaga dayay laba sano hay wadanka doorasho gaarsi nimada aan sax ku qaadano haddii markaas uu ka dhamaadan is soo sharaxo nasiibkaaga qaad soo markaa warwaayay laakiin waxa la leeyahay madaxweynaha Djibouti ayaa arrinta isbaara u dhigtay oo markaas dhinaca dawladda federaalka ay u maleeyeen inuu dhadhaad ka yahay khilaafka ka dhashay meesha gaadhay waan ogeyn marka aan hadii stickeen maanta dhan hadda akadeemiga iyo aqoonaad kula hadlayso ma qaadanayaan laakiin marka aad u daarto muusiga qabiilka qof waliba waxa uu aflabadii ku yeeraya arinta meesha taala waxay tahay hadii Hargeysa iyo Xamar ay kala marmi karaan hore baan u sheegay halka in badan ku celiyo laas aanu iyo Hargeysa iskuma khasbana awdal iyo Hargeysa iskuma khasbana qabiil qabiil in loo kala dego iyo in qaran la wada leeyahay la dhisto waxba kama dhexeeyaan haddii Soomaaliland 88 ay ka xanaaqdo minority baan nahay oo meesha wasaga baxayna de qabiil ka yimi aniga dowladeeda ila joogo minority inuu ma jiro ma garanaysaa marka waxay la tahay maanta dadku wada miyirsadeen laakiin de sidii loo kala xariifsana ayba siyaasadda loo kala guuleystay حسن شيخ محمود هدي اسمه يهمانتا سومااليلان خيتو فعلن اسمه او موكتب بنتلان ادو او سبع عدد او اركا waxa weeyaan Soomaaliland xiji suulin u samee si ay bunteland u saga tirahdo siyaasada isagu celiso iyagana raisul saara u sii soo qoladan ee Soomaaliland xamar madaxweynaha u qaadato qoladan aad han gool farxad la iskaga qabato taas horta waxaan aaminsanahay inuu wadanka u dhigtin doono waayo bunteland waxa ninka ka taliya horena waa u sheegay mowduucaas saddex airport caalami ah labada kooda waaweyn intaas oo ciidan hor dhisan
institution isxoogaystay iskuullo wadooyin maxaa la yidhaahdaa intuu gaari kasoo kaxaysto caluna iyo isku shuban gaalka ayuu ku tegayay isagoo aan wax amni khatar amniga ka baqay deegaankiisaasa u maamusha wuxuu doono isagaa termiska yeedhinaya runtii xasan sheekh maxamuud inta uu ka taliya waa dhul aadu yar marka loo eego puntland oo kale marka yaan dadka laysku sii dirin somalilandna waxay iyagu maanta doonayso uma soconayaan midkaas qof walba far walba ku qoro full stop qof maanta ay marsiin karto damceeda siyaasiga ay ma jiro runtii sababtuna waxa weyaan afar waxyaaloodba sabab a ko political weakening weye siyaasi u daciiftay military defeated weye economical bankrupted weye diplomatical isolated weye iyo kashanaad oo ah internally divided weyaan marka realityga hal aqbalo muxuu yihi kenish ninkii britishka ahaa economistka muxuu yihi when the facts change i change my mind buu yihi moogta marka waaqac iyo xaqiiqooyinku isbedelaan waxaa la rabaa inaad aad moogtahay go with the flow aad raacdo mawjadaha la dabaagataa la rabaa moogta marka waa mahadsan jihi asalaamu calaykum waxaan samaynaya ayuu bi next wadani iyo cali baa runtii in badan sugayay laba nin baa qalad ii fahamtay aniga saaska horta ninkoodugaa ugu dambeeyey wuxuu yihi puntland erebera dhistay dekaamay samaystay weyaan habi waa ku faraxsannahay laakiin waxay ku heleen intaas dowladnimo soomaaliyeed ay ku heleen kuma helin annagaa go-nay annagaa meel gaar istaagnay taas kuma helin taas ku darso waanu ku faraxsannahay unayo mid iyo ninkoodaga waxaan rabay annaga cadaaladda meeshay ka bilaabatay waa laascaanood waa s c waxaan rabaa dadkaas cadaaladda soomaaliyeed bilaabay oo dhiiggooda qalinka ku qoray inay dhahaan deegaan kasta dadkooda dadka ay soo doortaan ha matalaano ummadda soomaaliyeed that what i want laakiin nin lacag ku yimid iyo nin baalka ku yimid iyo nin xariif ku yimid iyo haddii saas ay sii socoto meeshaas weli waa lasii dhutinayaa weliba waxaan ku darayaa haddii hadda la yidhaahdo federal system ah s s c iyo puntland haddii la yidhaahdo maamul goboleed kasta ha istaago meeshaasna waxaa ku jira saacaddii la dhihi jiray ii sheeg sundayda soo laabanaysay soddon iyo lixda beri kala hormaraysay meeshaasna waxaa kasoo bixi doona isqaniinid hoose marka hadda ha dhahaano reelas canood ayagoo mahadsan dhiiggeennaan ku codaynay dadkaan rabnaan dooranay gobolkii deegaankii sidaasoo kale u codaynahayo soomaalinimo nala raadinayna diyaar baa u nahay marka waa ka baxay waad ugu soo celiyay aad ba wasantay wadani soo dhow wadani cali kadib maashaallah madaxa kala sita salaam alaykum asalaamu calaykum marka hore abaar baan dhegeysanayay anigu fikir baan qabaa alifkaxumaabaqlokumlabaalayi soomaali markii fool banrafiyo qabiil loo idnay ee lagu bilaabay ayaa khaladkan maanta aynu ku wareersannahay uu bilowday u dhaxay waxaan hoognaa waxa weyaan haddaynu ilaahay isugu keeni daray soomaali siman ilmaha tagoogeena ku jira inuu ku dhasho xoriyad inuu ku dhasho inuu tartami karo awoodiisa iyo kartidiisa ku tartami karo wax ku noqon karo adduunku dee sida u dhaqmo macnaha marka waxawey magaankan hadda dhisanay maalaan dowladgoboleedyadan waxa la sheegay waa qabiilkii cadowdaba aragtaan kulligii haddii soomaali gudaheeda la yidhaahdo ninka la kala leeyahay oo khayraadkiisa la kala leeyahay waxaad noqonaysaa marka ninka qabiilka yeelinaa soomaali gudaheed nasiibba ku yeelan madax kor ugu qaamo yani dadka inuu darajadiisu ay noqoto yeeli markiis feerka uu ka soo jeedo ani waxaan soo jeedin lahaa talo waaba oranaya kadbayn talada la qaato ani waxaan soo jeedin lahaa waxaana horta calan in laga baxo laiska dhigo dhulka ko adduunka loo qaysay ilaa waxaan rabnaa tirakoob saxan haddaan soomaalinahay in loo qabto laba tirakoobta marka la helo in ilaa beerasho saxan laga abuuro dalka dalka laga fasaxo xisbiyadiina abuurmaan intay rabaan ha noqdaan
حسبيه هي بسرعي قبل هذا كلام الصومالي أنت استغربا حسب لغم سدوان نسيبك وحنا كمان قبنا كنا هدي من ثلاث سنوات شو بقول بدون من ثلاث شو بقول إنه ما حسب لغم ومن لغم دوحة وما قبنا كرتاس لكن واحد سال إيسا وما سمعنا صراحه لأن هذا الصومالي تردد ما يبقون بقول نحن نعرف إكسان بالذات وحفي عن كوبيا كنت راح يسمع عن إنه نكون راحنا نوع لاي إنهم كان قبائل كيو إحنا قاولنا دبل يجوا شيء لي قاول سمعين دوا كرشيرين إيسا خيرات كرشيرين إيسا كوكا سر إيسا قبيل ولا بيتوا الملا مانس سمعين دوا بقول إسريح يسير دبو خيربنا بقول إسريح يو ما تعرفين غطبة قبيل كرير أو بلارن بلارن شو هدوكا وود بتو بقبيل كراب بدن أولو يل شو هدوكا وود بتو دولي دولي نوام دولي بعتاد دولي بعتالي تو هاي عو حيمان السعد على درب بدن بس عنص وردنا وحنسوي شيء دلها إن غب حواهم نوكا وسكلبو حسبيه ولا فرا تركوب صحن الصمويو دبلي إنك واحد أنت كسرة متي سير بدن كسرة أما تقدم بسال جل الصموي كسرة مفتي عندي تاي دكتورين معنى ما لحقك الالكترال بوكس الله سمينا ليه الله سمينا معنى بدل ما سمينا ترى بما قلبي المركة دور الشارع قلو حسبية لك دورتو حسب دي صوب حي حسبية اسكاشن دولان اما قبيلة اسكو كاشدان اما عقلي ديلان اسحيقي دنكا نحيسا اسكو كاشدان وحاما حكومي كرغان دا وحيرو يكتاب هذه حسبية لك ولفتوه إلا قبيل كيوه تكرار الله بيوه نغنيش لكن واحد كده بيرانيسا حق دربني فوقيينيسا هدي قبيل خبائل نقطوه دمين نغلان نسبيه واحد قبيل كو سالسا تي قبيل كتربت يا حزب ديش وكو تربت على ذلك عقوبة مالك واحد عقالة وربوك لك حيرتين لك وعوضي يخيارت لك على الشيداني وبدا عروي كابل الشيء كابل غانية اسكم نصيب من الغانية انت انا لغاسي اسكم نصيب ايضا لبتو عدو كويت يا بلاني مركا سنترالاجي قبرنا حسبية بلان لا حسبية ياسي دواشا قبران حسب الوضوء اوضة بطاق بطاق لبية دوبت سيلا دوبت كوليشي هستا لا يسمستو وحيو الله كاشرا يا اسكاشران وحيو الله عد بطاق تربطا مركا حكمتية ما موكي سيلا كل عبا وما سنتي بدانيو انو واحد روان الشيغو اريكا وكو تايجر سنهاي لكن تلك ما انت مفيو so we maybe 20 years from now on معقول وي ان هالميل لوغو دا تليو او ما ركتي هالكا ميل امنان برات المومنت وحاوية ما ما اركي و very hard وين ميل هو سلقة بلاوا لما قبل اللي سنوانا بفيت التاك لما قبل شعب كبير شعب الى عدنو حمو يدنسو تطلع سوالي waxay rabaan lagu dhaqmi maayo madaxdiyada hadhow go'aamo gaar ah ay sameeyaan ma wax yar laga gudbi karin ba meesha la dhigayo wax weey degmooyinka hadii magacaabo doorashooyin oo doorashooyinka degba degan hadii qabiil kale yihiin hadii laba qabiil yihiin buu degb leeyahay oddi wax weeye leeyahay saab kana tagar daan weeyeesi dadkan la soo gumba qasay oo dana kala la xwato qasay شعبك سومالي بيش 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 محمد محاسوب بني اسمه وداني وداني وحا كلاو الله مقبايا عرموكو سابسان دالك الجبويت خيرات مالها وقتوا روليار او آدو كلول دادكو دين عرمو ساو مطرمان با خيرات كنو كويريا حا يغلف ديو دو حال الشيق اينا عرن كان كونفدرالك ايني ربان ايني سومالي وحلو داقان ومااركتي ان واي فايلين باو جيرتا ارين كام سو دوينيسا ان دي شانتي سومالد صدح كاميرا مانتا لهيلي كرو اي ان ارين في انت سو دوينيسا او شخصيا انا واحد يجيني رجو هي ولا شيء واحد كان شانتي وين سوت هذا لكن شانتي صدح بالو شيء كورا مو واحد يروح يروان او لعمت سو كل سريان باو كل غو تشبيت وركي بلا لو قال هذا وبدي ناشن سومالي الاسكولي حكي ورطة على الهر مالك حكي الله يلا يغيان صحي وماشا كابو امه وهو يندعجي سومالي وسوي ايدي كسو بيه السابة وابع مفر مالك اوضي الهيران هنا بيهدني